waxa uu baaqayagani si toosa ugu jihaysan yahay arrimaha nabadgelyada iyo wadajirka ummadda in dalka maalmahanba uu khilaaf ka jiray. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidii aad adiguba hore u tiri doorashooyinkan muranka keenay, waxaad tiri doorashooyinku siday u kala horreeyaan ayaa loo qabanayaa. Dadweynihii haddaba annagoo ka mid a daaweynaynay arkaynay hadalkaagana dhegaysanayay, waxa ugu soo horreysa doorashada madaxtooyada qabata, taasaa ugu soo horreysa, kuwa kalena way ka dambeeyaan. War wadahadalkii ha lagu noqdo, wadahadalkii la socday ha lagu noqdo. Madaxweyne, waxa wanaagsana waan kula leenahay, wax xumaadana waan kula leenahay. Madaxweyne, waxaanu kula leenahay doorashada 13-kii Noofambar inaad qabataa lagaa doonaya. Waxaanu kuu soo jeedinaynaa mudane madaxweyne inaad komishinka ka daysa faragelinta oo aad komishinka xubnihii ka dhinaana la soo buuxisa weliba. Soomaaliland midnimadeeda inaad wax ku tahay, Soomaaliland midnimadeeda inaad ku sii jiraysaa, sumcaddaada iyo sharaftaaduna ay ku sii noolaanaysaa. Soomaaliland way ka horreysay, waana kaa dambeynaysaa. 5 sano weeyaan muddaxilaadkaagu, waa iska gabaabsan maanta. Waxaa halkan oo ah hoyga ka degan yahay magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay Suudaanka guud ee beelaha dega gobollada Muroodi Jeex, Saaxil, Togdheer iyo sidoo kale gobolka Gabiley, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Cabdiraxmaan oo ay ugu hirinayaan Salaadiin iyo sidoo kale madax dhaqameed kale, waxay ka hadleen xaaladda waqtiga dalku ka sugan yahay. Shacabka ayay ugu baaqay inay nabadgelyada ilaashadaan, sidoo kalena madaxweynaha ayay farriin adag u direen, waxaana ay ugu baaqay inuu doorashada madaxtooyada waqtigeeda ku qabto. Sidoo kale Salaadiintu waxay ugu baaqeen xisbiyada mucaaradka inay ilaaliyaan sharciga iyo sidoo kale kala dambeynta. Ugu horreyna waxaa hadalka furay Suldaan Xasan, Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Shirkaygan jaraa'id maanta oo ah baaq guud oo caama oo ku socda bulshada reer Soomaaliland guud ahaan gudaha dibadba, dhinacyo badanna taabanaya oo ku tacalluqa waqtigan xaadirka ah, xaaladda uu dalku marayo, ayaaban halkan ku qabanayna aniga madax dhaqameedkan oo kasoo kaakacnay shir weyn oo beeshu isugu timid habar awal oo nalaga soo diray xubnaha iyagan si aan warbursiyeedkan maanta halkan ugu qabanno oo aan u gaadhsiino dhinacyada ay khusayso, kadib markii aan soo lafagurnay loona baahday waqtigan xaadirka ah inaanu soo jeedino baaqa kan oo ku tacalluqa xaaladda maanta dalku uu marayo, oo maanta aynu ognahay in khilaaf dalka kan ka jiro ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha nabadgelyada. Waxa uu baaqayagani si toosa ugu jihaysan yahay arrimaha nabadgelyada iyo wadajirka ummadda iyo walaaltinimada iyo isusoo dhawaanshaha ummadda iyo xallinta khilaafaadkan maanta Soomaaliland ka jira. Waxaynu wada ogsoonahay in dalka maalmahanba uu khilaaf ka jiray, khilaafkaasoo ah hadal warbaahinta la isku marinayo oo xaaladiisu cakiran tahay. Warbuutiyeedkan xubnaha iga dambeeya sheegi doona qodobada ka soo baxay shirka, laakiinse waxa ugu horreeya anugu maanta aan Ilaahay uga baryaya ummadda marka ugu horreysa waxaan u ducaynayaa ummadda reer Soomaaliland oo maanta ku jira xaalad adag oo dhibaato ah oo abaara ah oo sixirbar leh iyo waaye adag maanta ooyna soo wajahay. Waxaan leeyahay raxmaad khayr qaba, Allah inoo shubo, Ilaahayna hainaga saaro arrimaha sixirbararka iyo khalqalka iyo khilaafka, nabadgelyadana Allah inoo adkeeyo. Waxaan u dhaafayaa madax dhaqameedka halkan fadhiya ee beesha Subeer Awal, ayaan u dhaafayaa wixii hoga tusaalayna iyo warmurtiyeedka iyo dhinacyada uu ku socdo oo kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xisaabta mucaaradka laftigooda iyo dhinacyo badan iyo shacabiga guud ahaanba. Intaasaa lanugu ood ooga guray oo ku soo dhoweynayaa si ay warmurtiyeedka u sii daayaan. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkii raxmaad khayr qaba, Allahay na siiya marka hore, oo abaarahan Allahay naga soo jabiyo. Arrintii aanu shirkan jaraa'id u qabanay ayaan u gondadegayaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa geel duq baa loo tumaa. Marka hore waxaan la hadlayaa madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaan halkan kelmaddiisa odhanayaa. Mudane madaxweyne, dalka adaa ka madaxweyne mucaarid iyo muxaafid intaba adigaa madaxweynihii loo doortay 5 sannadood ah. Geel duq baa loo tumaa bay Soomaalidu tiraahdaa madaxweyne. Intaa adigoo uu madaxweyne ah, waxaan lagaa doonayaa wixii dalkani ku badbaadayo waa kelmad yaro keliyood afkaaga un ka tiraa adigu, ayaa dalka iyo dadku ku badbaadayaan oo buuqana aaminsiinaysa.
تاسو اه وحموران كان كيني صومالدو وحيترا هدا جيت كان اكتوكس هدا لكن هذا الكلام اكتوكس هدا سيدي ادوغو بهرو تري دورو شوين كان موران كيني وحتري دورو شوين كوسيدي اوكالا هريانا يالو غامانيا تدويني هدابا نوغو كاميدا داويني ني اركني هدا الكاغنة ديسيني وحوغو صورو سيدي دورو شوين ماتويا كاباتا تاسا وغو صورو سا كوكالا نوغو كاتم بيان تلك يدتكنا سياسو وحيلت كبت بادية وطا تكالي وحن لاي هاي معارضكو سي شرعي يغونا وحكو دونان سيدا شرعي وحكو سيدا شرعي يغي هاي وحكو دونان ان غولافتان يو هنشباد يو وحاسي سومال لان مردقايسو ان مدح وينا وحن لاي هاي توجي وحن كليد فول إريسو كتوجي او دورشوينكو سيدا اوكال هور ريانو قابا او تامدح تويدا غوريسي مانتا وحي نغفر سويدي xaaladu halkay maraysaa inaan wax ka dhaano wax badan ku gudadeey meenu waxaan ku deeyay waxaan maanta kalifeynaa ka hadalno siyaasada cagreed ee xisbiyada iyo madaxtooyada dhaxtaalay waxaan leeyahay nabad wax ka wanaagsan la doonaa ma jirto nabada dalka wada deeqaysa nabada madaxweynuhu ku noqonaya nabada xisbiyaduna halkay doonayaan ku gaarayaan war wada hadalkii ha lagu noqdo wada hadalkii suuday hal lagu noqdo wada hadalkii suuday hal lagu noqdo halkiisi hal laga sii wado cid dakhaldana waxa weeye sida maanta waan ugu soo baxnay baan iyana ugu taaganahay cidna doonimayna lagu had gudbo madaxtooyada lagu had gudbo doonimayno xisbiyada lagu had gudbana doonimayno in la dhaqimeeyso hadalkan la isku marinayo hawada hal joojiyo walaalnimadii iyo wada hadalkii يا سيدي وحو السعودين هل لغو صو نقضو ماذا حوينو وحمد وحوينو كوية هاي وما دوي سايستا وحمد وحوينو كوية هاي وهذا الكيسو وحطرية إساقو هالك وناسان مرو البطرة كالقلا ماذا حوينو وحو وناسان وانو كولا لين هاي وحو حمادان وانو كولا لين هاي كوة دخر كودع يانو وان لغا واسلا دين تادي باون هاي ماذا حويني ماذا دان وقل هاي والعلم ماذا دان وقل هاي waxa ka xumaada anagana way naga xun yihiin madaxweyne ka soo deg halka maraysa maanta xukuumadu halka maraysa ka soo rog ku soo celi wada hadalkii doorashada waxaan meel cad iyo si cad aan u magaraysa u sheegayna xaaladan maanta uu dalku maraayo runtii nagu keentay aan fariir iyo magaraysa fujiciso anagu taa ka duulina geel duqbalo tuma haajadii waxa ay ku soo afguaysaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya go'aan aad ka qaata madaxweynaha Soomaaliya laga maslaxiimaayo Soomaaliya laga maslaxiimaayo adiga oday u wada ah mucaarid iyo muhaafid madaxweynuhu waxa uu ku leenahay doorashada 13kii November inaad qabataa laga doonayo waxaan ku soo jeedinaynaa madaxweyne inaad commission ka deysa fargelinta oo aad commission ka xubnihii ka dhinaan soo buuxso waliba waxaan ku soo jeedinaynaa madaxweyne in aad gogoshii nabada wadajirkii iyo midnimadii umada Soomaaliland aad dhameystirto oo aad isku wado Soomaaliland midnimadeedu wax ku tahay Soomaaliland midnimadeedu ku sii jiraysa sumcadaad iyo sharaftaaduna ay ku sii noolaanaysa Soomaaliland waa tii aad u soo dagaalantay Muusow Soomaaliland way ka horaysay waana ka dambeynaysa shan sano oo aan mudaxiladkaagu waa iska gabaabsan maanta madaxweynaha waxaan jecelahay inaad taladeeda qaato حسبي المعارض كان هو اللي ما الأضياء لو حن شعل الله يجي لفتوده سومال لان إني أتنا سلان أو أي وحش سودويان أو أي مثل حد قابته دقاتان مارك الله بعدنا بيشن سوير أول قابتن ما أنت عن فوقنا سقط ميت أيام هلا سلطان كجود سوير أولنا وهو جامين يو شركة شنط عشاء ما أفرت عشاء مدة لان لفلا مجور يجي لا يسوق يميت Soomaalidu waxa ku mahmaahda wixii umusha u dana ayaa ilmaha u dana Soomaaliland waxa u dana nabada gogosheedu waa nabada wada jirkeedu waa nabada wada socodkeedu waa nabada isumaashiyeed iyo kulankeed wuxuu ku jiraa nabadgelyada dalka in loo dhintay oo loo soo dagaalamay waan wada ogsoonahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi inu madaxweynihii dalka yahay oo isagu hoggaaminayo waxaan u leenahay madaxweyne
dalka nabadgelyada ku soo dabaal xisbiyada mucaaradkaana waxaan u leenahay miidiyaha waxaan la isu marinayo ee hadalkan xanafta leh haddana anagu golihii salaadiinta nahay waxa la yidhi geela saddex awr haddii lagu wada daro saddexdu intay soo kala baxayaan halihii sugayay anagu dee horta noqon mayno haddee howli timide maanta waxaanu ku hadlaynaa dalka maanta Soomaaliland halka uu marayo milgaha iyo sharafta iyo karaamadana in la ilaaliyaa fiican wixii haddii la yidhaahdo qalloocahe soo dhex galana in la isaga yimaado oo xal laga gaaro mucaarad iyo muxaafidba ayaa qurux badan madaxweyne adiguna mucaaradka iyo muxaafidka walow kaana nusqaala darada adiga ka mas-uule wixii dhibahee dalka ka yimaadana afkii aakhraba cidda wax laga weydiinaya waa adiga waxaanu leenahay arintaa Soomaaliland degdeg ah laga ilaaliyo labana iyadaa ballantay bay Soomaalidu tiraa labana ilaahay baa u ballan qaaday wixii Soomaaliland ku ballantay ee sharciga ahaa mucaarad iyo muxaafidtoona ayaan la dhaafin intaa kadib runtii waxaanu maanta shirkeygan jiraayid aanu maanta ujeedkiisu u yahay inaanu ka hadalno xaaladda siyaasadeed ee muddada dheer imika lagu muransanaa ee xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga muxaafidka ilaa xukuumaddu ay muranka weyn ee siyaasiga ee dhex yaalay oo isu beddelay in xaalad nabadgelyad darro ka timaado ayuu arrinka iyagu ku wajahayay maanta haddaanu nahay salaadiintii ugu horrayn baaqaanu dirayno haddaanu nahay salaadiintii beesha Subeer Wool waxa weeye waxa ugu horreeya nabadgelyada nabadgelyada hal la ilaaliya baanu leenahay haddii nabadgelyadu dhimato oo nabadgelyada la dilo dadkaa ku xigo dhimanaya sidaa awgeed nabadgelyada hal la ilaaliya baanu leenahay oo xukuumaddu mas-uul ka tahay xukuumadda nabadgelyada mas-uulka ah annaguna mas-uul baanu ka noo salaadiintii baanu nahay ummadda reer Soomaalilandna nabadgelyada taquray labada gacmood bay isugu geysay weeyaan in la ilaaliyo ilaa iyo 1990 ilaa iyo maanta madaxweynaha waxaanu leenahay siyaasad culus iyo xil culus baadaysaaye gacan quraa ku hayna labadaba isugu geey baanu leenahay madaxweyne labadaba labada gacmood bay isugu geey waxaanu leenahay oo baaq iyagu ku jeesan yahay in la joojiyo hadallada xanafta leh ee labada dhinac hawada isu marinayaan ee eeda ku saabsan ee lays eedaynaya labada dhanba dhinacba dhinaca kale uu eedaynaya uu eedu gudbinaya waxaa soo dhan baanu garsoore ka nahay haddaanu nahay salaadiintii nahay anagoo aan dee salaadiintii Soomaaliland ah sidaa awgeed waxaanu leenahay waxaa la isku hayaa waa doorasho doorashadana xukuumadda ka mas-uuloo la leeyahay qabo ama ta ururada ha noqoto ama ta guurtida ha noqoto ama ta madaxtooyada ha noqoto xukuumadda ayaa mas-uul ka ah siday u kala horreeyaanna waajib bay ku tahay in loo qabto iyagaa sharciga iyo xeerarkii u haya oo dastuurkay ku caddahay oo xeerarkay ku caddahay idinkaa hagaya oo hawshii ka mas-uula xukuumaday siday u kala horreeyana idinkaa ka mas-uula si wanaagsan oo deggan oo nabadgelyo ah ha loo qabto eeda iyo isfadeexadeynta iyo xamaasadana ha laga daayo dadka ma dhaqdee waxaanu leenahay warafkana ha la joojiyo waxa la yidhi shimbiragaada ee waraf ma tuuro way duulayaan oo way kala yaacayaan waxa weeyaan siidhigana ha la joojiyo warafkana ha la joojiyo sida ay sheegeen salaadiintu waxa weeye waa baaq waa baaq nabadeed waa amniga waddanka waxaana soo kiciyay awalba maanaan iman jirin halkani oo aanu u danqanay maanta xaaladda dalka ka jirta xaaladda dalka ka jirtana waxaanu doonannaa in lagu xalilo nabadgelyo iyo wax lagu layska raali yahay hadday sharci tahay iyo haddaanay sharci ahaynba waxaanu doonnaa wax laysla ogol yahay oo lagu kala raali yahay ila sharciga la sheega maaha kii ilaahay kaa ilaahay lama bedeli kan waxa ku qoran aynu qorqorannay innagu iyo addoomaha yaryar qorqoreen waxna waa lagu dari karaa waxna waa laga saari karaa war haddii xal noqoto xitaa in maanta la bedelo oo
wax kale lagu daro oo la iskala raali yahay waa la sameyn karaa waxaan u soo jeedinaa oo waajibka koowaad uu saaran yahay xukuumadda mujaahidka madaxweynaha ah Muuse Biixi Cabdi oo isaga waliba aanu doonaa si gaar ah inuu ugu sii danqado dalka iyo dadka Soomaaliland uga sii laxajala badno adigu Soomaaliland wixii xanafana ee la isu marinaya hawada waxaan doonayaa xukuumaddu inay wax ka soo saarto waxaan ku soo gabagabeynayaa ilaahay sidii khayr leh haynooga dhigo dhammaan xisb mucaaradka waxaan leeyahay idinka laftiin tanaasula oo ku soo dabaala in si wanaagsan oo sharafta iyo wanaagu uu ku jiro wadanka lix jecladiisa leedihiin ku soo dabaala xukuumaddana sidaasi laga yeelay iyadana weliba waajibka weyni uu sii saaran yahay waxaana filayaa inay waajibkooda xukuumaddu saaran yahay khaasatan madaxweynaha ay inuu waajibkiisa ka soo bixi doono ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xiray Sultan Xasan Sultan Cabdulaahi Sultan Cabdiraxmaan waxaanu ugu baaqay bulshada qaybaheeda kala duwan inay ilaashadaan xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada madaxweynaha iyo sidoo kale asxaabta mucaaradka ah ayuu farintan u diray waxaan ku codsanaynaa oon si sharaf leh oo milgal ugu codsanaynaa oo walaalnimo ah oo islaamnimo ah dhammaanba shacabiga Soomaaliland inaanay ku dhex bilbin siyaasadda oo ay joojiyaan dhammaanba xanafta arrimaha hadallada xanafta la isku marinayo maadaama ay dad walaalayaha ah yihiin waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa inay ka shaqeeyaan wanaagga walaalnimada islaamnimada oo qof walba uu hadalkiisa ku dhiso hadal faa'iido leh uu ku dhiso oo waxla wixii dhibaato kicinaya ay ka foojignaadaan ayaa baanu shacbiga usoo jeedinaynaa labada dhinacna waxaanu usoo jeedinaynaa in ay iyaga laftigood ka waantoobaan haddii xisaabta mucaaradka tahay iyo haddii xukuumadda tahay ugu horreeya madaxweynuhu wax alla wixii ummadda kicinaya ee nabadgelyada wiiqaya ee walaalnimada iyo yacnii ehelnimada kala fogeynaya inay iyaguna ka taxadiraan oy ka foojignaadaan oy kow ka noqdaan sida usoo afeerinahay khilaafka kan oo aanay mar dambe insha allah hawshaasi nagu soo noqnoqon Soomaaliland ay waxay ku soo caanamaashay oo nabad ku soo nabadii caanamaashay waxay isku tanaasul walaalnimo isfaham isqadarin istixgelin kala dambeyn iyo iyada oo wadajir wax walba lagu dhameeyo wixii raalli laga yahay meel looga soo wada jeesto ay Soomaaliya halkan ku soo gaadhay marka waa intaa laga wada shaqeeyaa shacbi xukuumad axsaab dhammaantii waxaan isku wada wadajir iyo midnimo iyo walaalnimo wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullah Ibraahim Chokar CBA TV Hargeysa.